الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. مرق كوباد إلهي ما ماذا سكله إلهي أمني يا النبض إن السيئي دقنا شو عينو غصور تقى الشيئين عينو قربت هل كان كفر نوع ياريه وحانو ماذا علينا يعيد كستو أو صوق بقابسي وزيركو غور ريو يحرير كوبدا عكتا يكوحا كسو قيب قلي وحان سيجارة وحان رواينان وقوم هذا عليه وقوم بليه لبضا كوحات اهير شبالة ايو قل مدوغة ما انت عيارتا ينو بلابا ينو غفري وانو مهد علينا يا لبضا وضبان قول بانو رجينا يا لبضا وضبان وان لتشرا تشيل بالله وحان رجينا يا انا دو ذا قولي سن دونتان هدي لاي رادو وحان مهد علينا يا معلمين تا iyo masuuliyiinta waxaan mahadcelinayaa hay'adaha amniga ee runtii suurtageliyay inaynu galabta sidan deganaanshaha leh aynu ciyaartan dhamaanteen aan ugu wada joogno marka waxa runtii farxada garoonkan oo aad ogtiin waqti aan dheereyn inayna suurtagalka ahayn sidan maanta inay isugu yimaadaan dad gaaraya 600 kun oo qof oo Soomaaliya oo reer Muqdisho iyo dowlad goboleedyada ka yimaaday oo dhamaantoodii yimid inay ciyaarahan ciyaaraan taageeraan fiirsadaan ku raaxaystaan sidaad ogtihiin ciyaarta micne leedahay macnaha ugu weyn waxa weeye koow in la isbarto isdhexgal yimaado lagu saaxiibo la isugu yimaado waa qayb ka mid ah ujeedooyinka ay ciyaarahani xambaarsan yihiin waxaa laba ah in ay dadku wada farxaan runtii waa ujeedaan inta qof ee faraxsan maanta ama halkan ha joogaan ama hadda wadaan oo ha kala socdaan shaashada telefisyoonka ha kala socdaan ama ha kala socdaan social media ha kala socdaan intaba dhammaantood waa faraxsan yihiin waxaa runtii farxad weyn noo ah inaynu kulligeen maanta intaan halka isugu nimaadno aan ku wada faraxsanaano innaga oo kala saboor garaynayna dabcan haddii la tartamo qolaba qolay saboor garaysaaye laakiin waxaa ina mideeya inaan wada faraxsannahay kulligeen marka waa ilaahay maadii annaguna waan ku faraxsannahay ciyaaraha galabta inoo furmayna waan ku faraxsannahay guul waaye waxaan idin rajaynayaa ilaahay idinkiis inay ciyaarahani guul inoogu dhammaadaan sanad walbana haddii la idhaahdo innagoo intan ka sii badan horumarkeennu ka sii wanaagsan yahay isdhexgalkeennu ka sii wanaagsan yahay inaynu isugu imaano haddii la idhaahdo ciyaarahan iyo kuwa la midaba marka mar kale waxaan leeyahay hambalyo waxaan u hambalyeynayaa labada gruub ee inoo furay waxaan u sii hambalyeynayaa gruubka guuleysan doona haddii la idhaahdo kulley qolonba guuleysan doontee qoladaas aan u sii hambalyeynayaa aniguna qolada guuleysata baan la jiraa marka waxaan leeyahay waa maasantiin dhammaantiin ciyaaruhu maanta saasay inoogu furmeen waana ku faraxsannahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin daawasho wacan nasashada kadib daawasho wacan iyo ciyaar wanaag ayaan rajaynayaa haddii ilaahay idhaahdo ciyaartoydana guul baan u rajaynayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh